مدحوينها الجمهورية دا فدرالكا صوماليا مداني حسن شيخ محمود وهاتن كسوغان مغالدة دو سمرهيب عاسمات دا الدولد قبلتكا قلمدوغ هنا حرونتا قبلكا قلقدو دا يا عمري إن قبلكا أسلاق قروعي دا معصوب ولد دا قالما الشباب سيدو شاعي قدوميها قبلكا قلقدو دا مامولكا قلمدوغ علمي علي قني أو رئيس سيدا عدا شبالي قدوميها يا شاعكا قادين مدحوينها حسن يسيدو كل قورقور يسلقتين إن القرار دليل ديجان كاو كقيب غاتا دجال كار شباب وجيت كحو تمامين ويهين عيدا كانوا معوس ليه لو بيريو كوحو قدال كاسية مركا وقيب غاتان حرينتا دجما دع البور يدجان ذا كلي ولق عن توجير على شباب وحو تمامين دولة دفتر على كصوماليا يقل مدوك بيك جوان تهاي إن الحريو قبل ذا دحيح جارهان قل جدود يمدوك يبرتما صوماليا ciidan madan beeleedka waxa uu tilmaamin hadda la diyaariyay isla markaana shalay qaar kood lagu soo bandhigay magaalada dhuusamareeb ee caasimada galmudug halka kuwa kale hore lagu soo bandhigay magaalada guruceel ee gobolka galgaduud ee bartamaha Soomaaliya shacabka ay ugu baaqinay doorkooda ay qaataan isla markaana ay ka faa'iideystaan fursada dawladda gaar ahaan gulufka ugu jirto dagaalka ka dhanka Alshabaab waxa uu tilmaamin madaxweynuhu door muhiim ah siinayo dagaalka lagu la jiraa Alshabaab isla markaana dhuusamareeb uu yimid si markaas loo qaadi lahaa duulaankii ugu dambeeyay Alshabaab looga xureenayo galgaduud iyo mudug oo hadda la isku yiraahdo galmudug walaal ciidamada raga soo bandhigan ha waana ka shaqeynaynay asagayna ka timid amarkaas walaalaha dowladda federaalka ayay ka timid in ciidamada la garab galo macuusnay la qoro walba oo qabaalista lagu dagaalam karaan qolada dagaalam marka waa tala asay ka timid waa tala ay soo gorseen waa tala ay soo qosheeyeen madaxweynaha dawladda galmudug aynu la fureynayna labaas amar oo nuucaas ah ayaanu qaadanay beer ahaan inaanu garab galno oo mataqaana maadaama markaan lagu yaqaano la dagaalanka arga sida dhowr toban sano koori kala dagaalameen kana difaacay Puntland iyo Soomaaliland meeshaan iyaan ku doon ka sii fiistayna ayuu markaa qof la tayay aan kala isticmaalin dowladda taqriini marka amarradaas iyo talaal ka timid ayuu la fulinayo ay macuusleydaanu ay arunteedu ku soo beegantay waqtigaas ku soo aadan mooyaan ma taqaana wax is ogolaanaya oo israba oo sulxinaya weeye waa talaal soo hore u soo diiday weeye tiradadu waa imi saciidamada la soo bandhigay iyo hoka ay wataan walaal waxa weeye waa ku arki kartaa social media ha waxa daawan kartaa ciidamada ilaa 300 ciidamo kale oo afay ahaayeen 400 ilaa 400 ay jirayeen gawaari badan oo tignikaana waa soo bandhigan wateen ilaa 18 gaari oo zoo iyo sakawa iyo dhiftan iyo rishikyal hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo shalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka degay caasimadda galmudug ee dhuusamareeb halkaas oo si kumeel gaar ah ugu shaqeyn doono madaxweynaha ayaa sidoo kale dhuusamareeb ka hoggaamin doono dagaalka Alshabaab gaar ahaan wajiga labaad oo la filayo inuu ka bilaawdo gobolka Galgaduud iyo sidoo kale gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya halkaas oo wali deegaan ay ka joogan xubnaha Alshabaab Soomaaliya ayaa haatan waxa ka socda guluf dagaal oo ka dhana Alshabaab waxaana la filayaa in wajiga labaad ee dagaalkan ay ku soo biiraan wadamada dariska sida Kenya, Djibouti, iyo Ethiopia oo la isku yiraahdo wadamada safka hore ku dooro xirmada billaha unlimited ka adeega dhameys xawaare sare iyo qiimo jaban ku shubashan $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bil ah uga shubay dahab code number ka xidig 1 ibrahal 4 gees